fiidnimo wanaagsan ku soo dhawaada xilqada shanaad ee taxanaha kabasho xilqadeenan xilqadihii ka horeeyay waxaynu ku soo lafagurnay oo ku soo qaadaa dhignay mawaadiic fara badan oo muhiim u ah ruux kasta oo ay ka go'an tahay inuu ka soo kabto ama dhaymo ka helo kadeediyada ay nolosha soo gaadhsiiso isla markaana ruux kasta oo ay ka go'an tahay in uu u sahan qaato kadeediyada iyo kurbooyinka laga yaabo ama la filan karo adduunyadan howlaha badani inay si uun ruuxdiisa ama adduunyada gudihiisa u soo gaadhsiiso waxaynu soo qaadannay oo aynu soo sharaxnay waan isla fahamnay oo laga yaabo qayb fara badan oo idinka idii ka mid ahi in ay dhaqangelisay oo si uun isbeddel ay ugaga aragtay adduunyada gudaheeda waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin aqbalaada iyo muhiimadda ay u leedahay caafimaadka gudaha waxaynu ka soo hadalnay ahaanshiyaha waxaynu ka soo hadalnay muhiimadda ay leedahay inaynu lahaano ogaal nafeed waxaynu ka soo hadalnay la jaanqaadka iyo awooddiisa waxa weeyaan uu ku leeyahay ruuxda bani aadamka iyo in ay qofka u suurta gelinayso inuu noolaado nolol tayo leh oo qurux badan oo turxaamaheedu ay yaryihiin ama ay kooban yihiin waxaynu caawa ka hadlaynaa waxaynu u bixinay aafada is-canaanashada ereyga is-canaanasho marka ruuxa bani aadamka ahi uu maqlo ama gaar ahaanba inteenan af soomaaliga isku fahmaysa qof walba waxaa laga yaabaa maskaxdiisa in ay ku soo degdegto mowqif ama mar ama maalin ama goor ama goob ay is-ciilkaanbiday ama uu is-ciilkaanbiyay qofkaasi qof kasta oo inaga mida qeexitaanka is-ciilkaanbiga ama is-canaanashadu wax gaara ayuu ugu suntan yahay qof waliba wuxuu ku qeexayaa si isaga u khaasa ama isaga u gaara aynu isweydiino maxay tahay is-canaanashadu culimada barta kasmanafeedka ama waxa loo yaqaano psychologygu waxay ku tilmaamaan in dareenka is-canaanashadu uu yahay dareemada ugu burburinta og ruuxa bani aadamka gudihiisa dareemada sababa waxa weeyaan kalsoonida qofku inay dhimato ruuxu naftiisa sida uu arko waa dareemada burburiya ee ka dhiga inuu qofku isliido isku tunto isyaraysto isduleeyo marka laga yimaado dareenka koowaad oo ay ku tilmaamaan inuu yahay cabsida ama baqashada islaamikli waxaynu ogsoonnahay labada dareen ilaahay subxaana wa tacaala markasta uu qur-aanka ku soo qaato in ay helayaan dadka galaya heerarka ugu sarreeya ama levelska ugu sarreeya ee jannada laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun dadkaasi mana cabsanayaan oo baqdini kuma jirto walaa hum yaxsanuun ma murugoonayaan ismaciil kaambiyayaan ma caloolyoobayaan dhibaato gudeed ma haysato ayaa laynoo sheegaya marka waxaad ogsoonaanaysaa sifada ah is-ciil kaambiga ama is-canaanashadu in ay ruuxa bani aadamka liido oo meel hoose ay geyso su-aasha waxaa laga yaabaa isweydiinaysaan hadda inay tahay maxaan ku ogaanayaa inaan is-canaananayo waxaad ku ogaanaysaa kow in mar walba aad khaladadaada weynaynaysid noloshu kama madhnaanayso in aad kufto laakiin marka aad kacdo ruuxna wuxuu ka socon waayaa oo dabra inuu mar walba khaladkiisii horseeday inuu markaa waxa weeyaan kufo inuu weyneeyo xadka ka saaro bal waxaad samaysay eeg bal heerkuu leegyahay eeg bal qofkan maxaa tahay sidan maxaa kuu horseeday maxaa waa kow waa arrinka labaade in qofku uu wanaagyadiisa yaraysto wax kasta oo uu sameeyaa inay kala yaraadaan ciddidiisa oo la tusi waayo mar walba diiradiisu ay saarnaato khaladaadkiisa iyo gaabiskiisa iyo duraladiisa oo laga qariyo wanaagiisa mar walba uu isyaraysto isagu waa arrinka saddexaade inuu hibooyinkiisa aaso wuxuu ku fiican yahay inuu qariyo oo mar walba uu korka soo mariyo waxyaabaha uu ku liito meelaha uu ka dhitinayo meelaha uu guduralada uu ku leeyahay waa arrinka afaraade inuu qofku naftiisa naco oo nabar kasta oo soo gaadha uu arko inuu waxa weeyaan isagu isu horseeday ama uu u qalmayay in mar walba gudihiisa waa arrinka shanaade ay ka guuxdo ama ay halhays u noqoto low
الله هذا سا الله دان الكاستاجي لهي الله دان وحاسمين لهي الله دان قفقة الله دان كابر لهي هذا أنا بزنس كاجل لهي هذا أنا كونتراك صحيح لهي هذا أنا هلك أوصفري لهي هذا أنا قفقة جورسين لهي هذا عدو إني وحويان طاقت كفرن أي نقطة وهبينك هردد قفقة عسي كقصو توس بل محاك وقوتي تسالة يراني دي سيو أنيقا ويمي قعد كان يدون صدو بيا maalintii arbacadii waxaan la shaqeynayaa oo aan la shaqeynay ardayda maan qabta xanuunada dhimirka arday kamida laba arday baan la shaqeynay marka waxaan asaas gareynay awooda ay u leeyihiin inay istabiri karaan markay dibadda joogan wana anxious noqonaynin ama aanay baqo ka galeynin dadka hareerahooda jooga iyo cududkooda iyo gawaadhida iyo dadka shoppingka sameynaya marka laba qof baan mas-uulka ahaa asas gareynayay waxaan eegay awoodda ay qofkani ku soo qaadan karo saladan wax ku ridan karo kan soo qaadan karo kan dhigi karo kan intee in leeg buu qofkani isku filan yahay aniga inan kala markaana weelinaysay inantiiba iga yar dhaqaaqday telefoonkaygu markaa wuxuu ku jiray jeebkayga sala jeebkayga waxaa ku jiray walidkayga oo shandadayda yare aan kaararka iyo lacagti waxaa ku rito markaan ka soo baxnay ee aan adeegii ay soo dhameysteen ardaydii assessment-kii wixii aan sameynay ayaanu soo dhaafnay wado meel markaan marayay baan koodkaygii saw taabtay walidkaygii oo kaliya ma shandadaydii yareed baan ka helay telefoonkaygiina kuma jiro dareen ahaan waxaan qaatay markaa qof iga dambeeyay inuu telefoonkaygii ka siibay jeebkayga taas macnaheedu waxa weeyaan labadii maalmood ee u dambeeyay ama saddexdii maalmood ee u dambeeyay bilaa telefoon baana saddexdaa maalmood ee u dambeeyay macnaheedu waxa weeyaan xog fara badan oo telefoonkayga iigu kaydsanayd maan karaynin inaan helo wax fara badan oo telefoonkayga uga baahnaa inaan qabsado maan qabsan karaynin ka waran haddii dhowrka maalmood aan naftayda ku karbaashi lahaa oon suun ula soo bixi lahaa ahaa ah maxaa kugu watay maxaad moolku gelaysay maxaad dukaanka ku gaarsiiyey maxaad ardaydan ula socotay maxaad telefoonkaaga uga iman weyday maxaad shandadii ugu soo ridan weyday adaa isu horseeday in telefoonka laga xado adiga dawaamad baan ku noolaan lahaa sicilkaan biyo is-canaanasho iyo is-canaanashada waa waxa ugu yar waxaan ka doorbiday inta aan telefoon waxa weeyaan kale iyo kaadhkaygii iyo howlahiisii aan isla hedayo in aan aqbalo xaaladaa dhacday inaan he aqbalo xaaladaa dhacday haddaba aynu ku soo noqonno arrinka ah inuu qofku ku noolaado low hadday lowdu waxay kaa hor istaagaysaa oo ay kaa dabraysaa inaad hor socod lahaatid waa sababta uu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam لا ولا تقول لو أني فعلت كذا وكذا هأرنن هدانا وحاسمين هدانا الكاستين هدانا وحاسمين فإن لو تفتح عمل الشيطان لو دو وحي فرتا عمل كشيطان كعمل كشيطان كوام حي إن أكو كانوا وحويا أفكار تبن إن أكو قوديو إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بطارهم شيئا هدا هذا ركتيد مع الولبة يهبين ولبة إنا عجل دي كوشي دم طهي مال انتي الساسة قفكي الساسة الكي الساسة الله ما حد وحاو سيميس الله وحاد أغاتا إنو قبو دين كاردك تيو قدها أغا فريستي وحويان نيجيتيفي تيغو أما تبناشي إني فريستي كوينة تكبي حكرتا تلابة دكو بادو عمحي إناد أغلان كرتيد خلطكا inaad khaldanto inaad ogolaan kartid oo aanad ahayn malaa'ig aanad ahayn wax laga xadi karo inaad ku fikirtid inaad kici kartid inaad wax garan waayi kartid inaad ogoshahay in khalad kaa dhaco inaad ogoshahay in nolosha ay ku taabato inaad ogoshahay in xagtima ay kusoo gaari karto inaad ogoshahay aad ogsoon tahay aad aqbali kartaa in adduunyaad ku nooshahay oo wax kasta sida wanaagu ku taabanaya sileeg xumaanta ay ku taabanayso sida farxaddu ay gudahaaga ugu abuurmaysa si leeg inay murugadu mararka qaar kusoo siyaaran karto ku imaan karto taasi maxay kaa caawinaysaa in aad ka baxdid guriga gudahaaga ka dhisan ee ah inaad noqotid qof perfect ah oo dhammaystiran oo aan dhicin oo aan kufin oo aan khaldamin oo wax ka lumin oo aanay taa waa inaad ka baxdaa bani aadantinimadaada waa inaad soo noqotaa arrinka saddexaade waa in aanad
mar walba muhiimada ugu weyn siinin dadku say ku arkayaan dadku maxay ka aaminayaan dadku maxay oran doonaan dadku si aanay kugu horseedinnaad isbarbardhigtid oo muruga kuga abuurin markasta dad isku barbardhigtid ama aad waxa weeyaan aad ku dheersatid qiimahaaga ha ku xidhin dhacdooyinka adigu hebel baa tahay ama heblaa yaa tahay bani aadam baa tahay awoodahaagu way koobmi karaan waxbaad garan waayi kartaa waad kufi kartaa waad kici kartaa waa lagaa maskax badin karaa waad lumi kartaa qiimahaagu waa mid ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey awooduu kugu dhexabuuray wuxuu kugu dhexabuuray possibilities wuxuu kugu dhexabuuray aqoon buu ku siiyey laakiin haddii dhacdo kasta aad naftaada ku xidhid waxaad noqonaysaa qof aan weligii kabanin oo ku nool wax taagay oo la jaan qaadi la waxyaabaha iminka taagan ee wanaagsan ee noloshiisa u dhacay qof dabran baad noqonaysaa siilkaan biyaiyo iscunayo iscalaashanayo oo xataa marar fara badan markaad cilaaqaadka aad ku guuldaraysato way adkaanaysaa inaad cilaaqad kale samaysid simpali waxaad ka baqaysaa ama sidii hore noqotaa amaad haddana kuftaa amaad kixi weytaa amaa lagula yaabaa amaasaa lagu arkaa ama marka tallaabada koowaad waxa weeyaan waa inaad ogoshahay inaad khaldamayso kaa ku fayso bani aadam inaad tahay inaanad dhammaystirnayn inaanad muhiim ahayn inaad wax weyaan qiimahaaga ku xidho dhacdo kasta markaasaa waxaad ogolaanaysaa markaa ama kuu suurto gelaysaa wixii ku anfacayay inaad diiradda saartid ood ka tagtid waxaanad waxba ka qaban karayn waa sababta xadiiska qaybtiisa hore u tahay ixras calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjas markasta oo canaantaada isceelkaambigaaga iyo naftaada suunka la dhacayso amaad col hortii u jabaysaa ay badato waa markasta oo awooddaada iyo tamartaada gudeed ay wiiqmanayaan wiiqankaa gudaha kaa soo gaadhayna awooddaada dibadeed iyo waxqabadkaagii waxa weeyaan uu saameyn ku yeelanaya markaasaa caajisku soo gelayaa markaasaad waxba qaban gaar waayaysaa markaasaad qof baqasho ku nool noqonaysaa markaasaad wixii ku asiibaba ka fikiraysa marka waxaad ogaataa ood ku baraarugsanaataa low allah haday saa waxaan ollahay sababta noola leeyahay waxaad tiraahaan qadar allahu wamaa shaaa facal waxaa ilaahba qadaray siduu doonay yeela weeye anigu maxaan samayn karaa xaaladda maxaan ka bedeli karaa sideen wax odhan karaa halkeen wax ka bilaabi karaa maxaan ka bartay dhacdadan xikmadday korodhe maxay tahay sideen wax odhan karaa aqbalaad baad markaa la imanaysaa qaybtii markaa aad mas-uuliyadeeda qaadi karto dhacdadaas waad qaadaysaa responsibility waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha dhacdooyinka aanad jeclaysanayn in noloshaada ku dhacaya ama kula soo darsaya haddii qaybta aad adigu mas-uuliyadeeda qaadi karto aad qaadid way ku adkaanaysaa cid kale inay kugu manipulate garayso ama ay kugu garaacdo doctor ama aadoo heblaaya mase aadoo hebelaad saa leeday waa adigii saas ahaa waad ku baraarugtay waad qaaday waad ogtahay waxaas inay dhaceen marka laguguma wiiqi karo laguguma cagajuglayn karo waa qisadii aynu soo marnay ahayd nebi yuusuf iyo fircoon wafacalta facalataka alatii facalt muxuu yidhi qaala facaltuhaa wa ana min aldaaliin waan sameeyey berigaana dee waan lunsanaa wax badan ma kaloogeyn marka maxay kaa caawinaysaa markaad aragtoodoo habeen barhkii toosaya oo laala berigiisa aad samaysay cajaladii ay ku daaran tahay siceelkaambi naftaada haddaad markaa naflahadalkaa taban ee negatifka aad ku tiraahid berigii waxaas iiga dhaceen ama markaan halkaa maray ama tallaabada qaaday ama sidaasi ay dhacday ma aan lahayn aqoonta aan iminka leeyahay ma aan ahayn qofkaan iminka ahay ma aan lahayn ogaalkaan iminka leeyahay iimaankan iminka leeyahay fahamkan iminka leeyahay waxaan markaa ku shaqaynayay ama go-aamadaa khaldanaan ku qaatay aqoontaydu heerkay laakiin imaka waxaas waan ka koray naftaadi baad runta u sheegaysaa marka markiiba waxaad cirib tirtay ood goysay naflahadalkii tabnaa ama negativeka ahay oo waad ka baxday cyclekii siceelkaambiga iyo is-canaanashada is-yaraysiga iyo isduleysiga marar fara badan waxaa laga yaabaa in waxyaabaha kuu horseediya is-canaanashadan iyo is-ceelkaambigan iyo caloolyowgani ay yihiin barmajo diiniya barmajada diiniga ah dadka aad diinta ka qaadato iyo muxiidka iyo meesha aad ku nooshahay hadday diinta kaaga dhigaan inay tahay waxa weeyaan diinta iyo in qof iimaan la tahay waa inaad mar walba is-ceelkaambidaa waa inaad mar walba is-calaashataa waa inaad mar walba naftaada tuntaa waa inaad maah ilaahay markuu ku dhaaranayo walaa uqsimu binnafsi lawaama nafta is-ceelkaambida waxa weeyaan nafta baraarugale conscious-ka ah
نفتو أقال كله نفتو ترى أو حاسة إجدا خلت كاسن ليه responsibility قادة مسؤولية قادة إلى هو إنك حاجة توبت كاني أرن كاسنا كنا قن معي ده بدأ تنا الدلاشة إلى تيماتا ده ذلك يوحي وحاي قصح الحيط إما ها نفتي استوليسة إسكو تشوك ستها إخلط كيدو أمويليسة ورا كيدو يريسا إس آستا إيدو إسكو تمتا معها واسعو تيره ليهي وقول لي عبادي الذين أسرفوا إسرافكو وحوين كو تلاح تقا مركات إيل كامبيكا كو تلاح تقتو مركات على اليوغا كو تلاح تقتو مركات كو تمتين مركات إسحدد قفون مروغي سنة تهي قفون كبانايا تهي إلا دادك قار وحي كارسيسا إني دين تيبو أركان وحويا دبرو قفكان دبريا ونوغو لينو خلطمو ونوغو لينو كفو ونوغو لينو كعو لدرجة دين تيبو أركان وحويا نين عليس بركا ومهيم إنا دوغاتيد إل كان بيغانا مايس عنانا شدادو ماش عاي سالكا كوحيسو ما برمجة ديني با ما إهل كاقا كوغسو كوريي ما ماشي قاب كادو نوشحي با baraaru gaasuux uu ka caawinaya in markasta oo aragto naftaada inaad gudaha ka jafayso aad joojisid jafitaankaas oo aad ku bedelatid wax positive ah oo dib diiradaadii u celisid oo aad wax weeyaan positives kaagi iyo waxyaabahaagi togna aad wax weeyaan aad diirada saartid wanaagaagi aad xasuusatid xumaantii wax weeyaan sida ugu yar ee saameynta taban kugu yeelan karta aad uga baxdid inaad ogolaatid inaad perfect yahay maysaana dhayn inaad qiimahaaga ku xirin xaaladda markaa dhacday waynu ka hadli doonaa oo xilqadan xilqada kale ayaa ka dhalan doona waynu ka hadli doonaa korma ayuu is-canaanashadu positive tahay ama ku horseedi karta hor socosho waynu ka hadli karnaa xilliga ay abuuri karto waxa weeyaan shame-ka iyo ceebta xilliga ay guilt-ka iyo dambiga abuuri karto waxa soo dhan ayaynu ka hadli karnaa xilqada caawa u jeedkeedu waxa weeyaan inaad ku baraarugsanaato waxa uu yahay is-canaanashadu saameynta ay kugu leedahay intayn leeg bay noloshaada dabraysaa iyo meeshay ka soo burqanaysaa.